xaflad soo dhaweynaa isla markaana lagu dhaarinayo ayaa loo sameeyay xildhibaan geesh aadan bile oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. xafladani oo ka dhacday hoolka shirarka ee dawladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Saylac mudane Xuseen Idla Barqadle, maayir ku xigeenka degmadaasi iyo qaar kamid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac. ujeedada kulankani ayaa ahayd dhaarinta xildhibaan geesh aadan bile oo kamid ahaa xildhibaanadii toddobada ahaa ee sanadkii hore xilka xildhibaannimo ee degmada Saylac iska casilay. kulankan ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Saylac mudane Xuseen Idla Barqadle, waxaanu sheegay inuu si weyn u soo dhaweynayo soo noqoshada iyo kamid ahaanshaha xildhibaan geesh aadan bile oo muddo sanada ka maqnaa 17 xildhibaan ee degmadaasi. xumantii golaheena deegaanka dibadda ka maqnayd ugu dambeysay Mr. Geesh aadan bile ayaa xaflad lagu qabanaynaa oo ka soo noqday caradeeray nagala mid noqday. waxaan xafladan ugu qabanaynaa daastii dastuuriga ahayd ee golaha deegaanka waan qabanaynaa. sidoo kale waxaa iyaguna hadallo kooban oo soo dhaweyn ka soo jeediyay madashaasi xildhibaan Cabdinaasir Jaamac Xoosh Tallaabo iyo xildhibaan Cabdikariin Aw Aadan Kibaar Dhamal, waxaana hadalladoodii kamid ahaa aad baan u faraxsanahay in uu najaxo fikirkii ahaa in dadka deegaanka wadaagan ay nabad ku wada noolaadaan, horumar ku wada raadsadaan. maanta laga bilaaban waxaan rajaynayaa in aan horumarka ka shaqeyno oo khilaafkii muddada sanadka soo socday uu halkaa ku xidhmo. waxaan leenahay xildhibaanka laga qaatay fikirkii aan noqono markaa isku duumaan iyo wada shaqeyn aan u yeelan lahayn laga qaatay horta aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa. marka hore waxaan leeyahay golaha waa golaha iyo horta kusoo dhawow baan leeyahay. waxaan leeyahay muxuu ahaa golaha hadduu ninka dhiman yahay dhinac u faa'iidaysan ma jira baan leeyahay. intaasi kadib kaaliyaha maxkamadda degmada Saylac ayaa waajibkii dhaarinta u qabtay xildhibaan geesh aadan bile in aan dalkayga iyo diintayda iyo golaha deegaanka aan daacad ugu shaqeynayo oo aan ku soo biiray kana gudanayo. kadib markii xildhibaano badan oo dhinacii awla fakar iyo fakarka isku diidanay oo anaga noo yimi oo ay ka mid yihiin rag badan oo ay Sacad iyo Lemel ka mid yihiin markaa lagu wada hadal markaa laba cisho wada hadal yeelanay gobtooda markay wada heshiisay sidaa awgeed ayaa maxay toolay aniguna dhinacyo badan markii wada hadal markii ay dhacday culeysyo badan la saaro kadib markaa dib isugu noqonay kadib markaa raggii wada hadalnay ninragii waa qaataa waana ku soo biray waan wada hadalnay waana ka heshiinay sidaas. mudane geesh aadan bile ayaa muddo sanad ah ka maqnaa golaha deegaanka ee degmada Saylac, waxaanu maanta si toos u soo buuxiyay shuruudaha xildhibaannimo ee degmadaasi isagoo noqday xildhibaankii 17aad ee degmadaasi. maxamed cawaala daahir xariirad.net Saylac.